assalaamu calaykum waraxmatullah wbarakatu dowdayasha qiimaha badan kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka sbortska ugu waaweyn kuwa suuq kaleibsiga ayaana caabad diirada ku saari doonaa fadan dadka cusub janalakribsr kuma gambaleelka si u noqoto daawada ugu horey daawada muqaaladeen halkaan soo gelin mahadsanedeen laagtan a kaeloobeen asxaabta laagtan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sara uu gaaro asxaab badanna janaalki kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa oo aad ku mahasantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba la socotaan haddii aynu fiirno wararka ugu waaweyn suuqa kaliibsiga ayaan si guud u eegi doonaa kooxda kubadda cagta manchester city ayaana markani dhammaystirtay yasco goverdal heshiiskani ciddigani hore ayaana loo gaaray keliya waxaa dhinnaa in tijaabad caafimaad oo u maro kooxda kubadda cagta manchester city haatan tijaabad caafimaad oo lagu ballansanaa maantoo jimco ah xiddigani wa uu maray qandaraaskana wa uu saxiixay xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta manchester city ayuuna noqday wax walbana waa la dhameeyey keliya waxaa dhiman in si official ah loo soo bandhigi doono maalinta axadda ayaana lagu arki doonaa garoonka wembeley taas oo manchester city ay kula ciyaareyso kooxda kubadda cagta arsenal marka xiddigani waa kal baxnaa wax walbo wa u dhammaadeen keliya in official lasoo bandhiga keliya ayaana kaga hartay sida fabrisio romano oo soo daawacayo rasmi kooxda kubaddacagta ac milan ayaana markani dhammaystirtay heshiiska xiddiga yonis muusa كاسو كاهو كوبادا عكتا فلينسي اي كاسو كاتين كاهو كوبادا عكتا اي سي من رسمي اي جيس كاني والو كالباحا سيغنى والا دمستري هدى كانو هنغ هدى كاترسن كاهو كوبادا عكتا اي سي من الشانسونو ايونو اوسي هاي وانا هشيس اوفيشيال اه سيدا رومانو اي نكاسو دابعينو كاهو كوبادا عكتا باريس سان جيرماني اي اد اي اد وعريسن كاهو كوبادا عكتا اي ريال مدريد maa daama ilaa iy hadda kooxda kubadda cagta real madrid iyo xidiga klian umbembe ay wada heshiiyeen haddana baris sain germani xiddiga ee kooxda kubadda cagta ee real madrid aad bay uga cadiysan tahay waxay leedahay kooxda kubadda cagta baris sain germany reale umbembe kaata waad naga guuleysateen laakiin waxaadna siisaan e ciyaartooyda aan idinka dalbana sida orantoganbe rodrigio gaias eduardo gamavinga eo nicobes afartaas ciyaartooyna siiya kliyan ombembe qaata ayey leeda marka kooxda kubadda cagt barissaintgermani kooxda kubadda cagte real madrid hadda qaab ciyaareed kale aynala ciyaarsa afartaas ciyaartooy nagu soo wareejiya onbembe aatalacag waadid inaa keentaa maho hadana aata marka yaahe markafaadab keilaa ay hadda kooxda real madrid ma aysan ka hadlin laakiin bariis dasidan ayay leedahay nbeenbe qaata afartan ciyaartooyi nogu soo wareejiya sida devence central ee soo qorayso kooxda kubadda cagta ee barcelona ayaana markani dib ugu soo celin doonto xidigeedii hore xidigga lagu magacaabo alex sanchez kaasoo manchester united arsenal io barcena hore uusoo ciyaaray kooxda indonesia haddana mazilia ayuuna kadiraaskiisa ka idlaaday barcelona ayaana la sheegaya inay qarka usaaran tahay ina wakiiladiisa xidigani ay la hadasho si xidigani friigi ah ee kooxdeeda dib ugu soo celin doonto maadaama barcelona xidigaha friigi oo keli ayana gaadgaata ota in ay kusoo qaataan oo dib ugu soo celiyaan garoonka kamnu mar labaad sida wararka ay leeyihiin kooxda kubadda cagta manchester united ayaa ku dhow in ay soo qaataan sofian amrabad soddon milyan ayayna kusoo qaadanayaen kooxda kubadda cagta manchester united xiddigaani kooxda kubadda cagta unted waxay doonayaan toddobaadkani in ay soo gebagabeeyaan wada hadallo qarsoode ah ayayna labada dhinac ay wada yeesheen kaas oo kooxda erek tanhag ee u muuqato mid ay ku guuleysteen ninka lagu magacaabo sofian amrabad markacr qadkana dhexa ayaa suuq ugu dhiman wayna ay gebagebeyneysaa sida shabakada il ay soo qorayaan kooxda kubadda cagta ee arsenal ayaa rajo ka qabtay ama kalsooni ku qabtaa in ay heshiis la gaarayso kooxda kubadda cagta ee brenford xidiga u ciyaara david rye kadib markii ay gudbisay dalab khamiistii inkastoo la sheegaya majalada qaar dalabkii arsenalmilyan ahaa laga soo diiday marka arsenal kalsooni ayay ku qabtaa golhayaan inay gacanta kusoo dhigi doonto maadaama xidigani a hore u sheegay in uu doonay kubirista kooxda kubadda cagta ee arsenal uuna ku adkeysanaya in heshiiskaniidiga uu dhici doono wakhtiyada soo socdo sida damirr ay soo daawacayso rajada kooxda kubadda cagta ee liverpool ee ku aadan saxiixa romew lavia ayaana markani farxad u noqon karta kooxda kubadda cagta ee liverpool maxaa taas keenaysa mataqaniin kulan ciyaareed oo hadda shivil wensday ee la ciyaarayso kooxda sentis ayaan xidigan kursiga keedka ah lagu soo bilaabay marka xidig uu sidan yahay kooxdiisa ama laga iibsan rabo waxaa dhici karta ama xidigan in garoonka aanba la keenin oo dhankan iyo tarbuunka laska saaro maadaama ila hadda ninkaan قياله أما sikedataas waxay la micna taha marka xidigaani in uudhadhow yaainakoodaoaamarka lferpool rajaweyn ayayna dareemaysa xidigan in ay todobaadkani ay ku kala bixi doonto sidarookubada cagtaral madrid ayaa qarka u saaran in kooxda kubadda cagta ee celse kula dagaalamaan saxiixa weeryahanka duhoiooadacatntu uuciyaaro ninkan goolkii saddexaad ayuna kaheliykooxda madrd ee maraykanka kula ciyaaraysa madrid eyo uventus marka waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta madrid in a xidigaan kula dagaalanto ama tartan a kula gasha kooxda kubadda cagta ee chelsea si ee xidigaan ay usoo qaadan lahayn maadaama real madriid xagaagan weriyahan la-aan ay tahay mbembe kooxda kubadda cagta ee madrid lacag xoogan kuma soo qaadan karaan marka dusan vloovic ayaana ka qiimo yar waxayna doona duan vlohovi in xagaagan ay ku moodaan sida wararka ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee byr mugin ayaana markani ti hada waa laasti dalab ayn u dirtay kooxda kubadda cagtaee tottenham ama kata ama kataga ayle milyan oo bown ama milyan ooyur ayena u gudbisay oo dalab ah xidiga logu magacaaba super hrrin waxayna jawaab ka sugi doontaa ama didlan dy loo qabtay kooxda kubada cagtae tottenham caawa xiliga sadi dhexe iigama barnaamija iigo soo gaara ma sheegi karo laakin lix saca kale wereegi markii la gaaro kooxda kubadda cagte tuttenham haddii jawaab laga waayo byr mugin gebi ahaan wey ee iskaga bixi doontaa dani levin wuxuu rabaa boqolka millyan oo bound in uu cadeysto laakiin siddeetan iyo lix millyan oo bound ayay kooxda kubadda cagte bir mugin soo gudbisay wayna arki doonaa kulley wixii kusoo kordhana barnaamijyadhin dambe ayaad ku maqli doontaan kooxda kubadda cagtaee intermila ayaana qaadatay gool yniam kaaso kooxda kubada cagte ymgi oo kaga imaan a ayuulabrmheshiiskan waa kalbaxnaan milyan ayna kusoo qaateen kooxdakubadacagt intermila isniinta ayuuna tijaabada caafimaad oo u mari doonaa wuxuna imaan doonaa gudaha talyaaniga maalinta axada si uudhammaystiro kubiiristiisa intermilan marka heshiiskan waa kalbaxnaan si uu u bedelo goolhay andr onna ayn usoo qaateeintri sida romano soo iao rumsel shotland ayaana lagu <yu>. arkay magalada manchester united ninkan asigo macnaha waxaa la arkay asigo magaalada manchester kusugan sawir ayaana laga soo qaaday ninkani waa wax walba wa uu dhameeyey keliya waxaa dhiman toddobaatan iyo labada maliya ninka ee lagula soo wareegay in lasoo bandhiga keliya ayaana ka harsan besmowge wax walbo waa la dhammaystiray marka aaa waxaa la arka sigoo magaalada machester joogo oo sawir laga soo qaadayo ama sawir laga qaaday ayaana baraha bulshada lasoo dhigay sidii daili meil ay soo warinso kooxaha bremier leaga ayaana markaani doonayaan in ay fiifa ee ka hor istaagaan ama aho ama ay ogaadaan xiliga وقدم بيا السوق كالإيبسيغ سعودي عربية وحرم دونا kooxaha bremer leage waxay cabsi ka qabaan kooxaha sacuudi carabia maadaama rimer leag uu noqda suuqa scuudi ay ka kalumaystan wnoqda horyaalka rmer gmarkakooxaa rmr cabsi weyn ayaana haysato beb guardio onim ayaana aad ugu cawaaday kooxaha scuudi carabia waxyaabaha ee kabadan kubadda cagta amagudaha rmr g kubada ayna ku gelgelinmaadaama ciyaartooy walbo lacagoooxdaacag kadibna ciyaartooyi ay ka wataan marka waxay leeyihiin war horyaalkan suuqiisa goormuu xirmi doonaa war war cabsi ayaaba naga haysatee horyaalada yurube markii loo eego suuqyadooda waxay xirmayaan koda september kuwan seddex isbuu afar isbuuc ayaba kasii dambena marka hana laga qabta ayay leeyihiin kooxaha brimeer leaga sacuudi carabi waana waaleen sida deili meyl ay soo qorayso xiddiga kooxda kubadda cagta ee chelsea christopher inkunku ayaana la filaya in uu seegi doono kulan ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee liverpool kulanka ugu horeeya bremier leaga laakiin wuxuu ka fogaaday ayaa la leeyahay in muddo dheer garoomada kooxda kubadda cagta ee chelsea in uu ka maqnaa doono taasi wuu ka fogaaday keliya wuxuu doonaa kulanka ugu horeeya rr lg ilcyaareedka marka furay sida dhelmel ay soo qorayso ugu dambeyn haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta liverbool ayaana doonayso in ciyaaryahan qad dhexe ay lasoo wareegaan kaasoo ah romew lava waxayna doonayan kulanka celse markay kooxda kubada cagta liverpool la ciyaarayaan in hubkooda uu u dhammaystirnaado halka chelse ay dhibaato ka taagantahay dhanka weeryahankooda maadaam christoheriknk uu dhaawac ka maqan yahay laakiin labadani kooxood waxay doonayaan in ciyaartoodooda ee ayagoo ugu wada dhan in ay e wada ciyaaraan toddobaadka ugu horeeya premer leage keliya hal toddobaad ayaana ka haray horyaalka bremier leagua waxayna doonayaa in ay e isku diyaariyaan labadani kooxood marka waa labada kooxood premier leagua big machka ugu horeeya premier league ayayna wada ciyaari doonaan labadani kooxood intaa ayaan kusoo koobiyna wixi kusoo kora barnaamishyadiin dambe ayaad ku maqli doontaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu